ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسن داوديشان قيمها بدن ميل كستو اد عالم كا جوجتان داوديال كسو دوادا برامج كينا وراركا اي هبينيمو انت بدن داوديال برامج كان وحنا كوغو سو غدبنا اخبارات كي اوغو دنبي اي غودها اي دبد خدبدا داوديال برامج كينا اد كو داون دونتان وحا قيب كنقوناي خيلغان احمد مدوبي اي عبد العزيز لفت غرين او سي توسا اوغو هور يمد مدخوين حسن شيخ محمود سدو كلانا بلانكي اوغو بخاي kana soo horjeestay in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya hadaba daawadayaal waxaan barnaamijkeedan kugu soo gudbin doonaa khilaafkan soo cusboonaaday ee banaanka yimid iyo sidoo kale waxa sababay in ay xilligan ballanka baxa siyaasadeed sameeyaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa maxay muhiim ugu tahay labada maamul in ciidanka Itoobiya ay sii joogan Soomaaliya qorshe sidee ah ayay dawladda federaalka Soomaaliya ka damacsanayd oo ay arintan ka dhex dareemeen barnaamijka ayaan daawadayaal idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u dhoofay waddanka Norway iyada oo dagaal beeleedyo ka dhacay gudaha Soomaaliya gaar ahaan gobolka Galgaduud lagu dilay in ka badan 60 qofood sidoo kalena dagaal kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Ceelleer ay ku dhinteen askar badan oo ciidanka dowladda ah haddaba daawadayaal barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa safarka madaxweynaha oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid madaxweynuhu u wakiilin karay xubnaha wasiirada sidoo kalena loo baahnaa in uu waddanka joogo eedayn culus oo uu u jeediyay siyaasiga Cali Yare Cali ayaan iyadana daawadayaal soo qaadan doonaa wararka kalena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka horjeediyay baarlamaanka Soomaaliland hadal yaab badan ayuuna ka sheegay baarlamaanka hortiisa oo ku saabsan heshiiskii isdhaafsiga ee shidaalka waa dabcan badda ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliland hadaba daawadayaal waxaan idinla wadaagi doonaa wixii uu Muuse Biixi ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliland qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeena saaxiibadeena qaaliga ah meel kastoo aad joogtaan waxaan marka koowaad idin ka codsanayaa saaxiibyaal inaad muuqaalka aad laykta inoo saartaan laykteen waa inoo dhiirigelin dhinaca commentskana wixii aragtiyadiinna ayaad noogu reebi kartaan qodob kasta oo aan ka hadalno waad ka aragti dhiiban kartaan saaxiibyaal Muuse soo dhawow dabcan sida aan la soconno waxaa jiray heshiis hoosaad dabcan dowladda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada u dhexeeyay hoggaamiyasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa soo baxay inay ballankii uga baxeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexda nin ayaana heshiis ka gaaray arrinta maalmahan dambe xiisada weyn ay ka taagneyd ee qorshaha waddanka looga saaray ciidanka Itoobiya iyadoo labadan maamul ay u muuqdaan kuwa si toos uga soo horjeestay xilli maalinimadii shalay ahayd ba lafta galeen oo caadi ula kulmay ciidankii Itoobiya shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ee ka qabsoomay Muqdisho waxa ay labada dhinacba ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in ciidankii Itoobiya laga saaro iyagoo arrintan ka ballamay hadaba maxay tahay Muuse waxa sababay in ciidanka Itoobiya bixitaankooda ay ka soo horjeestaan labadan hoggaamiye sidoo kalena ay si toos ah u sheegaan in ballanka bax toos ah ay sameeyeen oo ciidanka Itoobiya inay joogaan Soomaaliya ay u ololeynayaan Cabdullaahi waa mahadsan tahay aad baan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba ummada Soomaaliyeed ee maqalkayga iyo muuqayaga uu gaarayo habeen wanaagsan intaas kadib sida aad ogtahay Cabdullaahi oo madaxdu waa ay ballameen qorshooyin badan oo la dejiyay jiray ka hor shirkii wadatashiga iyo kadibba laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira go'aan walba madaxdu markuu kala saxiixanayaa nin walba wuxuu leeyahay qorshe siyaasadeed iyo jadwal siyaasadeed oo isagu u dagsan inta badanna madaxda markii ay isku yimaadaan waxay isla meel dhigaan waxyaabo u badan qiyaali sababtoo ah ballamo uusan qofkan diyaar u ahayn inuu oofiyo wadaninimo aan daacad ahayn u adeegid bulsho oo aan kursiga lagu wada hadlay miiskaas aan dhaafsiisnayn waxyaabo kale laga hadlaa marka Cabdullaahi ballamihii la galay ay qayb ka ahayd arinta ATMIS oo magac ka beddelkan iyo howlahan soo socday iyo in la dhimo ciidamada iyo maalinba meel soo maraysay laakiin ugu dambeyn dawladdu go'aan adiga qaadatay December ta soo socota waxaa laga wada saarayaa ciidamada afayeenku wuxuu sheegay la taliyaha amniga qaranka soo dhanciisho sheegay laakiin ugu dambeyn December ay gaarayaan marka Cabdullaahi madaxda maamul goboleedyada labada nin ee hadda ugu adag ee Itoobiyaanka sida aadka ah in Soomaaliya ay sii joogaan online ay waa lafta gareen iyo ninka la yiraahdo Axmed Madobe. Axmed Madobe marka inta badan asagoo Kenyaanku aad u daneeyaa oo muhiim u ah laakiin
لفت جران أي صو وضع بحي وح عيالك حافظ وادي دم بويرين صوتوا سعدوا ولك وش إن وسنتوبيان كم عرمن شلي وادو حكر دعاء بيدبو ما تحتوي الكونفور قلب دي جرانك شات الجدود دي حرع إذا ما سأل ليهم وحلا ليه كري دورتوس هي فالعلم وركي دولده وحلا ليه كري أي بيدبو كدعاء لفت جران مركا فرحين عضو أدر دولده بلن كي وين كجب حي بذكر أطمنا هاي ما ملك يدك إلى فهم سنة إلى شقينا هاي مسلم يقال وح ودون هذا دتك أصلا شقي سنة هاي مركب لفت جري مركي سوى عدي هاي حد أنا حوك لا صوب بحاي والحليل أحمد مذوب يخلاف كدولة كلا الحيوان أكت أحمد مذوب بلا مها مذحينه وجب بحيو إنت رئيس وزاره للدافسي تلي بوليس كلا دافسي حد أنا وحاجرة حل كله مهمة ومحنك إلى هذا جمعية قرومها كده حي الصومالي أي كهر دانتو حل كاس وبونتلان يجبلان متكود ويران دانو ولا جب بقاي هدنا إن حل كاس لسيو بونتلان ما دام قناع عدد الغش قينا أيه وجبلان كل هري وحبدا لسي مركا هدنا حل كقاضس أي سوق كجرتو وحل كقاضس إن دعي كرتو سيد تليها بوليس كوكال حل كلا قاعد كرو وحيابها صار مركا وحي كينا يان كلا شك حقله marka dawladdu madaxweyne Xaashim Maxamuud waxa la ogaa inuu asaga hore ballan siyaasado badan uga baxay haddana waa tooka bartooka xil dhijri waay nin walba barkiis waa marka waxa muuqata in left grand iyo nin kale oo Axmedoobe danahooda iyo sida ay ku soo laaban lahaayeen in ka shaqeynayaan muuqata Cabdullaahi oo aad u mahadsantahay waliba dhinac kale waxa aad iyo aad warbaahinta ay uga hadlaysaa khilaafkan iyo sida uu saameyn u yeeshay iyada oo waliba xilligan marka loo fiirso xaaladda ay khilaafkood ku soo aadiyeen inay tahay mid doorasho oo dabcan labada maamulba la rajaynayo inay dabcan doorasho ka dhacdo dawadiyal qodob kale oo aad iyo aad xasaas u ah ayaan idin la wadaagi doonaa qodobkan wixii aragtidiina ah dhinaca commentska ayaad noogu reebi kartaan warar kale oo uu qayb ka yahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku aaday waddanka Norway waa dabcan Norway iyo sidoo kale eedeyn culus oo madaxweynaha loo jeediyay ayaan iyadana idin la wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya 6000 oo dollar waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo hadaba manager Saadi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqeysto iyada oo waliba ku furi doonta dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid kaliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda sidoo kale markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa waxaan ka socdaa Cabdullaahi Daacad si aad u hesho fursada qiimo dhimista iyo kursooyinka free ah ee ay bixinayso manager Saadi Xirsi aan manager Saadi Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan lambarka dhinaca commentska halkaas oo aad si toos ah dabcan uga wici kartaan muuse maanta waxa baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka Norway dabcan u baxay safarka madaxweynaha wuxuu ku soo aadayaa xilli qayb ka mid ah gobolada dalka gaar ahaan gobolka Galgaduud degmooyinka Laandheer iyo sidoo kale Ceeleer ay ka dhaceen dagaalo qaar u dhexeeyay ciidanka dawladda iyo Al-Shabaab oo Ceeleer ka dhacay iyo kuwo beeleedyo ka dhacay deegaanka Laandheer loo dabcan lagu magacaabo oo Cabdi wa Khustaga hadaba dagaalka halkaas ka dhacay iyo eedeynta loo jeediyay madaxweynaha ma ku habooneyd ayaa la leeyahay safarkan in uu dabcan u diro wasiir shilkan dhacayn uu ka dhigo wax weyn oo dabcan ummada Soomaaliyeed dad badan ay ku weysay maanta oo kaliya warka soo baxay wuxuu sheegayaa dagaalkii beeleedka halkaas ka dhacay in 61 qofood oo dhimatay la diiwaan geliyay labada dhinacba Cabdullaahi waa mahadsantahay inaa Ilaahay weyna ilaahay raajicun waxa kan Cabdullaahi uu musiibo waaye in 2024 iyada oo la marayo dhagaheena ay ku soo dhacaan 60 qof ayaa loo dilay tira intaas ka badan waa la dhaawacay waliba reer hebel oo qofka isagu uusan doorin inuu beeshas ka dhasho oo Soomaalinimo iyo Muslimnimo iyo maxanku ilaahay dad dun iyo dhiig wadaaga aanahay wax laga xumaado waaye laakiin su'aashaadi hadii aad u imaado oo ahayd safarka madaxweynaha Cabdullaahi hor sida aad ogtahay madaxweyne Xasan Maxamuud teeramkiisii hore iyo teeramkan hadda uu joogaba safaradiisu xaddi ma lahayn tusaale dawladdu waxay leedahay wasaarad loogu talagalay xiriirka arrimaha dibadda ma kalsooni badan oo dhinacaas ahaan jirin
madaxweynuhu safaradiisa ma kuwa dalxiisaha su-aalo badan la isku weydiinaya boqolaal safar ogolaa teeram walba safaro aada u badan ogolaa cabdilaahi waxaan arkayay warbixin qiimeynaysay 2012 ilaa 2016 afar sano uu madaxweyne ka ahaa xashi maxamuud soomaaliya ilaa sebtembar 2016 inay ahaadaan jeclahay iyo 7-20 sano uu siyaad barre ama 10-20 sano aan dhahday cafwan uu siyaad barre soomaaliya maamulayay inta safar uu galay iyo ninkan 4-tiisan inta safar uu galay isbarbardhig lagu sameynayo warbixin ka hadlaysa akhriyay marka cabdilaahiyow tii hore tanaaba kasii daranba haddana 2 sano uu joogo safaradiisu xadigay dhaafeen marka madaxweynuhu waxa ku habooneyd in arrinkan dagaalka qabiilka uu soo farageliyo oo uu beelahan sidii nagu nabadayn lahaa wasaaraddii arrimaha gudaha maadaama shaqadeedii ay gabtay hadday noqoto midda galmudug iyo hadday noqoto dowladda federaalk ee soomaaliyaba cabdilaahiyow in 60 qof la dilo weliba meel beero hadda dhulkaasna beerana kuma yaalaan dhul daaqsimeed fiicanna maawaa meel lama degaan waaye landheer waa lama degaan deegaan aan la degin ceel biyood lahayn wax dadkaas ay isku dilaayaan oo ilaahay abuuray oo aan jahli iyo madax adayg iyo waxa waaye dad gaarood oo colaadas hurinaya aan ahayn ma jirto marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu ilgaara ku eego tan kale ceel dheer waa ogtahay wixii ka dhacay inkastoo ay isdifaaceen ciidamada haddana khasaaraa jira marka madaxweynuhu arrimaha gudaha inuu ku mashquula ahayd intii dibadda uu diirad saari lahaa cabdilaahi uu dhakhaatiir ku sugan cadaado iyo meesha la yihahdo caabudwaaq iyo xeraale waxay wariyaasha u sheegeen in cisbitaalada halkaas ku yaala ee magaalada magaalooyinkaas ku yaala iyo dhaawacyada la keenaayo ay yihiin kuwo kala badan xadiga dagaalka sida aad ogtahay 2 deegaan xeraale ee meesha la yidhaahda caabudwaaq iyo wuxuu u dhexeeyaa reer xeraale marka qof walbaahi reerkan wixii laga dhaawaco xaggaasaa loo qaadaya caabudwaaq kuwa kalena xaggan baa loosoo qaaday marka 2 dhinacba dhakhaatiirtu waxay sheegeen ile dhakhaatiirtu ayagu qabiil ma laha inkastoo hadda waayadii dambe aana qabiil loo dilaay dhakhtarka macalinka hooyada dhallaanka yar waxa soomaalida isku tiraahda waaye birimageedada waa dadka aan reerka lahayn oo aan maxaa ku dhaha qabiilka lahayn waa wax soo saarka bulshada waaye marka waxay sheegeen in agabkooga uu gabaabsi yahay dadka tarabtarab yihiin oo dhimashadu badan tahay dhaawacyadu badan yihiin cisbitaaladii waxay dowladdu ka dalbadeen ugu yaraan haddaysan colaada joojin karin in dhakhaatiir dheeraada loo diro maadaama dadkii shaqaynaya ay yaraadeen waana ogtahay gobol cisbitaaladiisa iyo dawooyinkiisa iyo qalabka laga heli karo iyo jeefka iyo daryeelka bukaanada ay u baahan yihiin marka iyadoo intaas xaaladood ay jirto in dowladdii weli iska aamusan tahay qoorqoor xal warqadu soo saaray wasiiro aan ilaa iyo hadda deegaankii tagay oo aan mobil xataa dadka inay ku dhexgalaan isku dayin ayuu soo xarxariiqo leeyahay kala dhexga waxaas wasiir uma baahna ugu yaraan waa in gacan military dadkan aad ku dhigtaa deegaanka lagu dagaashan yahay ugu yaraan waa in 500 askari aad dhigtaa haddii aysan dhici karin waa dhibaato shalay booliisa isku dayay inay arrintan xaliyaan taliyo ku-xigeenkii degmada lagu dilay halkaas marka waa dareemi kartaa dadkan haddii xataa ugu yaraan hadal lagu xallin waayo waxay ahayd in dowladdu ficil ay ku xaliso qoryahay haystaan waa qoryo 30 sano meel iska yaalo miriray oo qoryo beeleeda dowladdu hubka heli karto tobabarka askarta ay qabaan ma qabaan waxay ahayd dowladdu in xalkan ka bedelan laydmaa laakiin madaxweynihii haddii norway iyo meelo kaleo iska aadaayo dhibaatadeeda ay leedahay cabdulaahiyow waana aniga ahaan dhaliishaas hadda qalad uma arko madaxweynuhu dhaliil waa ku leeyahay qodobkaas arrintan waxay ku soo aadaysaa runtii xilli dhowaan safarka madaxweynaha la qorsheeyey iyada oo siyaasiga caliyara cali uu ka mid yahay dadka dabcan sida weyn dhaliisha ugu jeediyey madaxweynaha isagoo sheegay safarkan inay ahayd inay mudnaayeen wasiirada dabcan xukuumadda ra-iisul wasaare xamse in ugu yaraan uu madaxweynuhu wakiisho howlahan culus ee dabcan horyaalana uu madaxweynuhu sidii uu xalkooda u heli lahaa uu gaaro muuse aada u mahadsanta haddaa wadayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena wararka kale ee xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegno waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa baarlamaanka somalilan ka hor difaacay heshiiskii badda ee soomaaliya waa dabcan somalilan iyo sidoo kale etoobiya ay wada gaareen muuse biixi ayaana dabcan heshiiskaasi ku tilmaamay mid sharci ah oo somalilan ay xaq u leedahay isaga oo sheegay xilligan in dabcan wixii ay xaq u lahayd ee ay dowladda dhexe ee soomaaliya xaqa uga lahayd ay waayeen sidaas darteedna ay sidoo kale raadsanayaan xuquuqdii ay lahaayeen reer somalilan sida uu hadalka u dhigay wuxuu sheegay heshiiskaas inuu mudnaan siinayo dadka
إثيوبيا أو أهدتك طبعا أفريقيا أو بدن أي عن بدل هاي وحنا شايف أنت أي سن وح معنا سمينين هدي لبومبونيو أرنتان أيان أم مقتئن مدحوين مسبي حقولي إسكو دفاعيو طبعا إسدفاع عن ميل دير جارسيسينين أو رنع بدا ودان داو ديال البرامج كني وررك أيان أنت جعلنا كسر قبل قبيو برامج كنت وسعوني يعني قاعد بلا داعي يدل سعد سينا يا صاحبي يال برامج كامل لما أنت كل بدورنا صاحب بدا ينجعلنا هاي وحين ذلنا هاي نبتكليو